kusoo dhawaada warka duhurnimo calansida media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furadaabu wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo isniin ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi xukuumadda soomaaliya oo digniin u dirtay midowga musharaxiinta mucaaradka islamarkaasina si toos ah uga hanjabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya cismaan dubbe oo maalin dhaweyd xildhibaan mahadsalaad u bixiyey wasiir buris ayaa weerar afka ahay waxa uu ku qaaday musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya isagoona digniin u diray islamarkaasina si weyn u bahdilay labadii madaxweyne hore xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed wasiirka oo ka hadlayay kulan ka dhacay muqdisho ayaa sheegay in musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ee maalmahan ku shirayay muqdisho gaar ahaan madaxweyneyaashii hore waxooda uu yahay xarako iyo ciyaar ciyaar isaga oo ugu digay inay dalka fowdo geliyaan islamarkaasina halkaasi digniin kaga diray nin weyn oo darajooyinka dalka ugu sarreeya soo qabtay oo leh anoo suuqa jooga ayaa guddi magacaabaya miyaynan ahayn xarako iyo layaab ayuu yiri wasiir dubbe oo ula jeedo madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed islamarkaasina oo ku tilmaamay inay suuqa ku dhisayaan guddiyo kale islamarkaasina dowladda kasoo horjeedo hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya cismaan buris ayaa waxa uu sii xoojinayaa khilaafka ka dhashay dhinaca guddiyada doorashooyinka ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk soomaaliya iyo musharaxiinta madaxweynaha xilka u taagan si kastaba ha ahaatee hadalkani hanjabaadda ay kasoo yiri ayaa waxaa macquul ahay in musharaxiinta ay jawaab culus siiyaan islamarkaasina ninkani si toos oo madaxweyne farmaajo usoo adeegsaday ayaa iminka si toos ugu hanjabay madaxdii hore dalka si kastaba ha ahaatee lama oga xaaladda dalka soomaaliya sida ay noqon doonto maadaama mucaaradka ay doorasho galayaan islamarkaasina madaxweyne iyo baarlamaan ay dhisayaan halka dowladdana sidoo kale ay samayn doonto dhinaca kale sambaloolshe oo weerar culus ku qaaday madaxweyne guudlawe taliyihii hore ee nisa cabdulaahi maxamed cali sambaloolshe ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka hiiraan wuxuuna sheegay in dowladda federaalka ay jajuub ku hayso dadka reer hiiraan isagoo mas-uuliyadda jahwareerka ka taagan beledweyne dusha ka saaray madaxweynaha cusub ee cali guudlawe sidoo kale waxa uu ka hadlay aamusnaanta xaaladda ee ugaas xasan ugaas khaliif ugaaskiisa oo hore loogu bartay in door weyn uu ka qaadan jiray dhismaha maamulkii hore ee hirshabeelle waa xaqiiq in ugaas xasan ugaas khaliif uusan muddo ka hadlin arrinta ka taagan hiiraan dadkuna waxay ku barteen maamulkii hore ee la dhisayay inuu door weyn ku lahaa haddana ma habboona inaan ugaaska wax ka sheego laakiin waxaan aaminsanahay in arrimo u gaar ahi uu uga gaabsaday arrinta ka taagan hiiraan inkastoo ay habooneed xilliga dadkiisa uu xaalad adag ku jiro inuu kala qayb qaato ayuu yidhi sambaloolshe sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub ee hirshabeelle cali guudlawe uu hadda fidno ka wado hiiraan sida uu hadalka u dhigay sambaloolshe waa caddahay in cali guudlawe uu meesha fidno ka wado waxaa lagu doortay jowhar caasimadda waa jowhar madaxweynaha meeshii lagu doortay ayaa lagu caleemo saari jiray ee waxaa socdo daandaansi iyo sanka taabasho isagoo og in dadka reer beledweyne aysan raalli ka ahayn wixii lagu soo dhisay jowhar ayuu sambaloolshe hadalkiisa ku sii daray waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle yuusuf dabageed uo isku dayay in cali guudlawe uu xoog u geeyo beledweyne balse ay suurtageli weysay walaalkay cali guudlawe waxaa leeyahay cid ku dhihaysa ma lahan madaxtinimada dhig haddaadan adigu iska dhigin meeshaas dadka joogo waa godoodsan yihiin dadkuna xilliga uu kacsan yahay loogama sii daro ayuu yidhi dab shidanna basiin laguma sii daro ayuu sii raaciyey sidoo kale sambaloolshe waxa uu sheegay in wax kasta oo ka dhaca beledweyne ay u haystaan madaxweyne farmaajo wax kasta oo fidno ah oo halkaasi ka dhacay madaxweyne farmaajo ayaan u haysanaa ayuu yidhi ugu dambeyntii sambaloolshe ayaa ugu baaqay dadka reer hiiraan in aysan isku dirin dowladda wakhtigeedu sii dhammaanayo isagoo u soo jeediyey in wax kasta oo ay kala tabanayaan in si nabad ah ay ku soo dhammeeyaan dhinaca kale militariga soomaaliya oo howlgal ku dilay sargaal ka tirsan al-shabaab iyo ciidamo u watay wararka ka soo baxaya taliska ciidamada militariga soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ciidamada ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose ku dileen dagaalyahano ka tirsan al-shabaab howlgalka ciidamada militariga soomaaliya ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose ayaa la sheegay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan al-shabaab taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka jenaraal maxamed tahliil biixi ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalka ku dileen 11 dagaalyahano oo ka tirsan al-shabaab iyo sargaalkii hogaaminayey waxa uu sidoo kale sheegay taliyaha in ay burburiyeen goobo al-shabaab kaga sugnaayeen deegaanada ay ku jiraan goobo uu tilmaamay in al-shabaab shacabka ugu qaadi jireen lacago baad ah islamarkaasina lacag xooggan halkaasi ka soo gali jirtay
xog xasaasi ya reysal wasaare Roble oo qorsheynaya inuu xilka iska casiliyo cadaadis xooggan oo ka haysto dhinacyo aad u fara badan isla markaasina oo gebi ahaanba ku wareeray xilka waqtiga yar ka dhiman yahay isla markaasina Soomaaliya oo idil ay isku haysato. Warar hoose oo lagu kalsoonaan karo aan ka helayno ilo u dhow reysal wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegaya inuu qorsheynayo inuu xilka isaga tago kadib markii cadaadis xooggan uu la kulmay. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa muddooyinkii u dambeeyay cadaadis xooggan kala kulmayay dhinacyada kala duwan haba ugu badnaadaan ee kooxda uu haatan la jooga ee nabad iyo nolol iyo mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Roble ayaa sheegaya in haatan cadaadis xooggan uu kala kulmayo odayaasha beesha hawiya kuwaasi oo ku cadaadinayo in oo dhexdhexaad ka noqdo mucaaradka iyo muxaafidka dowladda una dhexeeyo isla markaasina cadaalad oo wax walba ku saleeyo. Farmaajii Fahad Yaasin ayaa muddooyinkii u dambeeyay cadaadis xooggan ku hayay ra'iisul wasaaraha dalka kaasoo ku saabsan waxyaabaha kala duwan haba ugu badnaadaane arrimaha Kenya tan Jubbaland oo go'aan aad u culus laga qaadan rabo iyo mucaaradka dowladda. Odayaasha hawiye ayaa ra'iisul wasaaraha u sheegay in oo dhexdhexaad ka noqdo loolanka u dhexeeya farmaajo iyo mucaaradka, waxaana odayaasha u sheegeen ra'iisul wasaaraha in musharaxiinta hawiye uga heelin farmaajo iyo Fahad Yaasin hase ahaatee haddii aysan dhicin uu dhexdhexaad ka noqdo doorashada. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaare Roble ayaa cadaadis aad u xooggan saaran isla markaasina farmaajo iyo Fahad ayaa ku cadaadinaya in Jubbaland loo aqoonsado meel cad u haysta isla markaasina doorasho ay ka dhici karin. Haddii arrintaas uu ku dhaqaaqo mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa gubanaya isla markaasina arrintani uu ka fikirayo. Sidoo kale mucaaradka ayaa aad u dhaliilsan dhaqanka ra'iisul wasaare Roble, hase ahaatee beesha hawiye ayaa sidoo kale aad ugu kacsan. Madax wareer iyo fikir aad u culus ayaa haya ra'iisul wasaare isla markaasina waxa uu la yaaban yahay labada dhinac uu raacayo. Farmaajo iyo Fahad haddii uu raaco qaladkooda, hadhow mustaqbalkiisa dambe boog madow ayay ku noqonaysaa. Haddii mucaaradka uu raacane, kursiga uu iminka hayo ayuu u naxayaa. Waxaa macquul ah inuu gebi ahaanba meeshaasi ka dhex baxo isla markaasina iscasilo. Dhinaca kale, xog xasaasiya farmaajo ku adkaystay doorashada fariina u diray Axmed Madoob iyo Dani. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa war saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soo socda ee 2021-ka. Ugu horreyntii, madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dadaalada ay waddo ee ku aadan doorashooyinka dalka. Sidoo kale, farmaajo ayaa fariin u diray maamulada Jubbaland iyo Puntland oo aan weli soo magacaabin guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee labadaasi maamul, isaga oo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Muqdisho. Waxaa naga go'an in si buuxda loo fuliyo heshiiskii doorashada iyada oo laga fogaanayo dib u dhac ku yimaada xilliga doorashada. Sidaa daraaddeed, waxa aan dowlad goboleedyada aan weli soo dhammaystirin xubnaha ay ku leeyihiin guddiyada hirgelinta doorashooyinka ugu baaqaya in ay ka shaqeeyaan sidii looga dhabayn lahaa qodobadii iyo habraacyadii lagu heshiiyey, aniga oo rajaynaya sida ugu dhaqsaha badan oo u soo magacaabi doonaan qaybta ku hartay, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa adkeeyey sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay qabsoominta doorasho hufan oo ku salaysan habraacyadii lagu heshiiyey, isaga oo u mahad celiyey dowlad goboleedyada fuliyey qaybtii kaga aadaneed heshiiska doorashada, iyaga oo soo dhammaystiray xubnihii ay ku lahaayeen guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashooyinka. Ugu dambeyntii, wuxuu ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya inay sii laba jibaarto dadaalada ay ugu jirto sidii dalka loogu diyaarin lahaa jadwal doorasho oo xasiloon. Warbixintani ayaa si weyn ugu carooday mucaaradka, isla markaasina ay u arkaan madaxweyne Farmaajo inuu ku dhiiraday in doorashada oo sidaasi ku sii watay isla markaasina ay booban. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inuu warmurtiyeed kale soo saaray isla markaasina gebi ahaanba ay qabtaan doorasho ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray inuu waanwaan la galo mucaaradka isla markaasina uusan u joojin howlihiisana sii wato. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka dadaal xooggan ugu jirto in guddiyadan iminka murunka badan ka dhaliyey inay sidooda u shaqeeyaan isla markaasina ayagana saacadaha soo socda ay soo saari doonaan jadwalka doorashada si boobsiis ahna u samayn doono golaha aqalka sare, isla markaasina baarlamaan lasoo diyaariyo lagu dhawaaqi doono mucaaradka haddii ay qayliyaana. Waxaa macquul ah ciidamada NISA iyo ciidamo aad u fara badan oo filla Soomaaliya diyaarsatay inay howl ka qabtaan isla markaasina qof walba la weeraro, sidaasina lagu sheego in dalka ay dumisku wadaan isla markaasina wixii lagu heshiiyey ay kasoo horjeedaan. Farmaajo ayaa iminka qiil ka dhigtay in waxyaabihii Madoobe iyo Dani iyo dhammaan madaxda maamul goboleedada saxiixeen inuu iminka ku socdo isla markaasina uusan wax qalad ahi lahayn. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Soomaaliya ayaa iminka god ku socoto.